hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong-un ayaa ka degay dalka Singapore, halkaas oo kulan kula leeyahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Kulankan taariikhiga ayaa ka dhici doona jasiiradda Loota Mashleynta Tago ee Santosa maalinta Salaasada. Waxay noqon doontaa markii koowaad ee madaxweyne Mareykan oo xilhaya uu kulan la yeesho hogaamiyeyaasha Kuuriyada Waqooyi. Intuusan u duulin, shirkaasi madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ayaa kulankaasi ku tilmaamay fursadda qura ee lagu beegsan karo nabad. Waxaanu intaasi ku daray in labadooduba arrintaasi si dhaba ugu soo jeedaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Singapore, Vivian, ayaa Twitter-kiisa soo geliyay sawiro muujinaya inuu soo cagaragtay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi dalkaasi. Washington ayaa waxay rajaynaysaa in shirkani noqon doono bilowga qorshaha uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi kaga tanaasulayo hubka nukliyaarka. Xidhiirkan dhex maray labada madaxweyne 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu ahaa mid kaafiya kala dheeriya, mararka qaarna waxay hanjabaado dagaal iskugu marin jireen hawada. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen labadan madaxweyne inay iskaga hor yimaadaan shil foolka foola. Labadan mas-uul ayaa waxay la kulmi doonaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Singapore ka hor intaynay yeelan kulan rasmiya oo u dhexeeya labada mas-uul ee ka kala socda wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo dalkaasi Mareykanka. Ayaan Faisal Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badcast 24, magaalada Hargeysa.